بسم الله الرحمن الرحيم عشر كان وح نقوم طنا كوي هرا خير دير وأي وح نسجسه كبكبيننا هوم أنت كوي بدك ترد سير أفضل أي نو كوبينا وح نبرنا بالline spacing وح قبط و very important تصالة نقر هلا يعني سوق حنا كوي بقاط نقول نقر أوكي طبعا سكاستان أنا جو ننك مغيسو يحي علي محمد جامع او كمت ارددا تغتا توسيغا حوسي اه شيخ علي ابراهيم وحان هلكن كهان بل نيا ارددي كوليساتي Hanki phone for car. Intan ayaa lagu yiri nooyir kala duk war qoraalka yar laakiin warqada ku yar faaf markaas la isticmaalaa line space hadduu waxa haysta amar 1.2 shan iyo toban waxaan ka dhigaa 2.5 si uu kala dufka hadda amar wuxuu qaatay aan sii 2.5 3 nagu ka sii badanaysa waxa ugu yar 1.0 waa ka isku dhijinaya marka line space ku baynta waa kala durkinta laymankun sharax kalaba ma baahan aan waxaan u yimid meel muhiim ah waxaan baranna sida dibaca ugu sameyn lahayd hadda ardaydu si sharaxayna okay ardaydu sharaxayna xalane ardayga koobaad in qorin arday la hanbarayn halkan soo furanaysa lambarada intaas oo nooc leeyahay lambarkiyo dibic leeyahay lambarkiyo uu ku xiran tahay xidigi marka campaign oo dooro xalade axmed nuur jaama hal waxa xusidna hal mar marka click siiso ee enter siisan jeeda lambarka ku xiga lambarka number 1 ka isaga automatically u qaado ka siid jaama wal ugu fidiyo waxan mar laba hadana enter si isaga automatically u haysta marka ka jarasana backspace ka dooranaysa backspace kat kan qos hadda wax la hadana dib casame dibcihi waa kuwan dibcaha waa diyaar ka arkay kulba dibc u sameeyay adiga oo taalka kugu qor sameeyay u fiirso waa kaan ka noora ali iyo sidii noor oo darkasa waxa xusidna marka aad rabtay inaad dibcaha intaas oo dibcada qurux badan sameeyso buug baan ku sharxay waxa tagaysaan define new plots warqadaas markuu soo baxdo buuggaada inaad arki doonto define new plot ayaa tagaysa pictures intaas oo nooc baad helaysaa waa kuwan waxa meeshaas ala dibcad taala ka hor anigu waxaan iska jecelahay dibcaha tusaale ahaan anigu tan aan iska jecelahay taasan iska jecelahay markaasaan okay siinaya kadib markaa okay si oo ka isbedelaya marka halkaad ka tagaysaa waa halkii waa new waa define new plots marka saad pictures ka doonaysaa warqada ku soo baxday halka alaalka aad doonto ku qoranaysaa waxa soo dhan ka doonto ay ka sameysanaysaa okay waxaan ku xusin doonaa labadan decrease iyo increase buu ku sharxay goor ma la isticmaalo very important way decrease taasoo maxay increase in aan aad yarto kan saqraar yaani had ka baxsan goobaha cayiman sida koonaha iyo bartanka iyo koonaha kale oo baran doonaa ayaad waxaad keenaysaa waxaad geyn karaysaa meel aan intaa ahayn dib aad u celin kartaa ka horood yar wadi kartaa tanna way soo celinaysaa kuwan waxaad ku fahmaysaa kuwan waxaa la yidhi intan hadaba centerka gee saddexdaa goobood kun sharxina taasi qoraalku waxay geysaa waa align text lefty dhinaca bidix bay geysaa hadda automatical ka haysta weyn wala halkaasay ku beegantay halka qoraalka okay tanna waxay geysaa bartanka tan waxay geysaa koonaha kale oo arkas waxaad intan ku fahmi karnaa siro kooban magac afur mudda ah mid boqor axmed halku yaalla imika koonaha su yaalla bartanka geebaa lagu bartanka oka koonaha kale gee oka saddexdaa goobooda cayiman ee kolba mastarad saddexdaa goobooda cayiman meel ka baxsan waxaad ku geyn karaysaa increase iyo decrease kan kusoo sharxay hadda fahmi kartaa oka walaa xaddu ma leh wallahi saw meesha tan hadgeysan laakiin inta saaxadu maad ka saari karin muhiim jidan waad fahantay waan garta intaa markaad fahantay
ayaa waxaan gelinaa qayb muhiim ah qaybtaas sort qaybtaas waa very important bal qaabka lagu shaqeynayo eegno okay waxaa lagu yiri magacyada isku xiga waxaa lagu yiri dhammaan wixii axmedna dhinac isku maray wixii siciidna dhinac isku maray wixii jaamacna dhinac isku maray marka intaas samaynayso way dhib badan tahay haddii aanad aqoon halka microsoft wuxuu kuu sameeyey goob aad intaa ka samayn karto hal mar baad highlightka saaraysaa waxaad tegaysaa un sorti warqad yarbaa kuu soo baxaysaa waxaad leedahay okay baad leedahay iminka waxaad aragtay wixii axmed neeg wixii axmed dhinacba isku mareen wixii xarafka eeya iyo wixii xarafka jeeya xuruf isagu isticmaalaya magac ma garanay lakin waa xuruuftu wixii sa ka kaca dhinac buu geeyey wixii a ka kaca dhinac buu geeyey wixii ja ka kaca dhinac buu geeyey qaybtaas markaad waraaqaha samaynayso insertiga ayuu aad ugu faahfaahin doonaa insha allah laakiin hadda waa inaad fahantaa muhiim mar dambe ku soo noqon maysa waxaad fahantay marka ugu horeysa sidan ahaa waa isku wada dhexdaarsanay hal mar baad click siinaysaa okay unbaad leeda waka isku xigsiinaya casharkaasna waa intaas kaa markaad fahanto waxaynu ku xigsiin doonaa insha allah casharkeenna ah kuwan maxay qabtaan kuwan maxay qabtaan kuwani salan noo soo saar imika kan waxaynu qorinaa mid waa arday dhigta dugsiga hoose dhexe ee sheekh cali ibraahim bergen yaraa ka baxo aad baan u jeclahay marka waa ka highlightkaasa umaraysa waa stylis qoraalku wuxuu ka dhigayaa qaybo qolba qaabuu kaaga dhigayaa halkaa ka daawo marba qaabuu ka dhigayaa waa dul marinaysaa un qaabka aad rabto unbaad ka dhiganaysa okay stylis-ka kuwan aad balaagta stylis-ka siduu sameynaya qolba nooc doontu kaaga dhigay iyagana waa qaabka aad uga dhigan lahayd qolba qoraalkaaga waxay la shaqo tahay kuwan bay la shaqotay kuwan waa kalarkoogii stylka aad soo samaysa kalaradooda sidaad u samaynaysa weyaan qolba midabka doonto ayaad ka dhigi karaysa pointiska aad ku qorayso fartuna waa kan qolba noocaa doonta farta ayaad ka dhigi karaysa kuwan waa dulmarisun adunbaaba fahmaya halmar haddaad tijaabiso cashar kasta waa inaad sida xaraf u qaybta haddii kale wuu kugu adkaanaya waa kugu ceeb adigoo soo dhigtay inaad ku noo noqoto qolba waxaynu sharxaynaa qaybtaasaynu sharxaynaa qaybtaa markaynu sharaxno waxaynu ugu dambaysiin doonaa qayb halkaasaynu ka nimid oo very important laakiin qaybtan ayaynu sharxaynaa fine waxaa la isticmaalaa intaasoo xuruuf markaad qorteed magac doonaysa inaad ka dhexesho unbaad click siinaysaa warqadaasaa kusoo hadda iminka waxaan qorayaa arday waa in ardaynu ka dhexelaa arday waa kaa arday ma bedeli kara adoo halkaa joogaad bedeli kartaa saddexda qaybood halkani kuwada koobeen waa replace waa hel kadib wixii aad heshay wax ka bedel dabadeed boga hebel io tagweyan waa intaba cayo fine waan helay iminka waa kan arday replace baan tegayaa replace halkan waan fine what waxaa la helay waa arday replace with waxaa lagu bedelayo cali ku bedel cali marka lagu bedelo waxaad leedahay replace baad leedahay maxaa iminka isu bedelay cali okay hadda iminka isu bedelay cali hadda waxaan leeyahay hadda waxaa leshaa hoose waxaan leehay waxa lahaado fine baan leehay horta marka hore fine bal hadda hel dugsi waa la helay replace with waxaa lagu bedelayo sareen leh markaasaad leedahay agast okay iminka uu wuxuu ku diidaya hal mar ayuu amarka qaataa in wax laga bedelo goat waxaa la isticmaalaa markaad rabto book inaad tagto masalan boqol page baa yaalla boga sagaalaad amba boga tobnaad amba boga boqolaad ayuunbaad tegaysaa goo baad leeday bogi buu ku geynaya waaba intaaba gebigeedaba intaasaan kusoo koobeynaa fine waxaan ku dhaha marka qoreysa fine waxaad raadinaysaa halka ku qoreysaa dabeed marka la helo ayaad replace tegaysaa wixiaad ku bedelaysay kaa la helay baad halkan ku qoreysaa markaasun baad leedahay replace gootuna waxaa la isticmaalaa markaad rabto boga aad tegayso boqol page ba yaa ku jira boqolka ka kontonaad rabtaa hal mar inaad tagto halkan unbaad konton ku qoreysaa un markaasun baad leedahay goot tag meel hebla boga tag macna halkanaynu kusoo koobeynaa waxaynu imid qaybta change case very important waxa weeyaan waxaa lagu yihi dhammaan xuruuftan oo dhan waad arkaysaa kuwan oo dhan hadda waxay naga bedel markaa marku naga qaatay imika soma arkisid isu
magacayga ayaad rabtaa inaad kaana xarafka la weynayo kaana la weynayo amba dhammaan la wada weynayo. Halkana laga tagaa kaa koobaad muxuu qabtaa lowercase u wada yareynaya lowercase xuruuftii buu ka dhigayaa sidaa wada yar uppercasena wada weyninaya labadaas waa isku cagsi labadaas waa isku soo jeeda midna waa yare midna waa wada weynaya bal lowercase siduu ka dhigaan eegno uppercasena siduu ka dhigaya u weyninaya. Intaa markaad ila fahantay ayaad waxaa tegaysa waxaa dhahdo capitalize bal weynee each word weerdka kale xaraf kale bilaada weynee waka mar buu xarafa xarafka xarafka qalbo ugu horeeya jumlad ayuu weyneynaya waka waa capitalize each word bal hadda weynee waka u weyneeyey. Markuu intaa weyneeyey kana waa maxay toggle case midna wuu xarafka jumladda ugu horeeya ayuu yareynaya waka kuwa kalena uu weyneynaya waa isku cagsiyaguna labadan waa iska soo horjeedaan kaa haddaad fahantay ka kale waa ka soo horjeedkiisa kaa haddaad fahantay kana waa ka soo horjeedkiisa. Very important way intaa yare aada loo fahmo intaa yare aada loo fahmo aad u baahanaysa lowercase waa yare uppercase waa weyne capitalize each word waa xarafka kolba ugu horeeya weyne jumladda toggle case waa ka ugu horeeya yare ok halkaasina kusoo koobayna casharkeenii ugu dambeyna ku baranay home waxaana bilaabi doonaa insert insha allah.